saalax waxa kugu dhacay maxaa ku daaray idaacadaani waxa magama dhaaftida walaalow ma waa balaayasheeg waa wadnaha ku korinaya war idaacadan balaayasheeg ma hiira weyna la dhaa ma la hubaa war sugan bisay sheegtaa adduunka ma iga daba geynay ha alla yaa cid ii dheeray ii dheeray warka iga yaray adii ma war ka yaray ii dheeray an idaacadan ka dhageyso ii dheeray war aadna dhageyso waqtiga warka la joogaa marxaba ii dheeray habeenimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba ku soo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha hiiraan weyn caawana waxaa ugu dooroon caruur isugu jira dan yar iyo agoon oo ciidsiin loogu sameeyey magaalada beledweyne maxkamadda gobolka sool ee s c qaatuma oo maanta dil toogasho ah ku fulisay nin dilay sargaal ka tirsan ciidanka maamulkaasi digniino hor ah oo laga bixinayo daadad ku dhufan kara magaalooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka ee dhowaan loo magacaabay Niisa Sanbaluulshe oo maanta kormeeray xarunta Niisa xilli munaasabad xil wareejinta ah lagu wado inay birritu ka dhacdo xaruntaasi dowladda Soomaaliya oo beenisay in shil diyaaradeed uu maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi Muqdisho caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa dowladda Jarmalka oo maanta loo maxkamadeynayo inay Israa'iil ku taageertay xasuuq ay ka geysanayso Falastiin soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaas soo dhageysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeenimo haatan waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaas ka sii faafasan waa habeenimo isniin ay sii baxayso talaada ayaa la sugayaa taariikhda miilaadiyadu waxay ku asteysan tahay 8da bisha Abriil sanadka 2024 dhinaca kale taariikhda hijriyada caawa waxay ku asteysan tahay 30ka bisha Ramadaan habeenka ugu dambeeya sanadka 1445 hijriya caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Aadan haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad ku soo maqasheen caruur isugu jira dan yar iyo agoon ayaa ciidsiin maanta looga sameeyay magaalada Tambaledweyne Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya munaasabadan oo heed MCR sara loo soo agaasimay isla markaana lagu gudoonsiinayay caruur agoon iyo sidoo kale kuwa dan yar dharka ay ku ciidi lahayeen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxana munaasabada soo qaban qaabiyay ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka gobolka Hiiraan dharka lagu ciidsinayo caruurta ee maanta lagu doonsiyo waxa laga soo aruuriyay bulshada ku nool magaalada Beledweyne waxana isku xilqaamay ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka gobolka Hiiraan Aadan Cabdullaahi Cilmi gudoomiyaha ururka hoodo iyo Shaafici Maxamuud Gooda xafiyeenka ururka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ku dhaliyay in sanadkii 3-aad ay ciidsiyaan caruurta agoonta ee ku nool magaalada Beledweyne iyo kuwa danyarta sanadkii 2-aad 200 iyo 300 ayaan ciidsiinay sanadii la soo dhaafay 211 ay ahayd sanadada maanta aan taaganahay 2024 300 anigu agoon iyo kuwa rajo ah iyo kuwa waxa loo yaqaano danyarta ayaan ciidsiinaynaa oo maanta u joognay runtii Allah ayaa noo fudeeyay ilaha wax ka helana wax ka mid ah inaan qaaran ururin sameyno bulshada inaan u dhaxmarno haddaan wax yar aan ka fiirno ururinta qarashaadka iyo sidii macnaha dadkan u ciisi lahaa dhowr adeegka ururku u muujiyey runtii waxay ahayd meel ayadana xusid mudan in la tilmaamo oo bulshada markaan fiirino iyo waxbixinteeda runtii bulshadu waa dad aad u fiican qalbi wanaagsan hadday helaan dad wax u aaminaan oo inta badan dadkii macnaha rajada iyo wanaagii iyo ixsaankii kama dhammaanin qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyey tallaabada lagu ciidsinayo
caruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne waxaan u mahadceliyeen ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka bulshada ee gobolka Hiiraan ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne. Tigan ama Hiiraan Urban Organization Development tigan aadan ugu horeeyay gudoomiyaha iyo Maxamed Cabdulle iyo dhamaan tiimkan waa u mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee laga rabay macallimiinta, waalidiinta iyo madaxda iyo ganacsatada laga rabay. Kaalin muhiim ah ayay qaateen. Saddex sano jilsaday oo madaxdooda golahooda dhexe kuwa sare wiilal iyo gabdho say u leeyihiin qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waanan ugu tahniyadeynaynaa barnaamijka wanaagsan ay sameeyeen. Dad aad iyo aad u karaamo badan, u fadli badan, aragtidooduna cibaado ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalihii hawshaas u istaagay, waqtiga ku bixiyey, maalka ku bixiyey, fikirka ku bixiyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo wiilal iyo gabdhaba. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah marti sharaf maanta lagu casuumay caruur isugu jira danyar iyo agoon oo maanta lagu ciidsiinayay magaalada Beledweyne. Cabdiray ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markan taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka ee dhowaan loo magacaabay Nisa Sambululshe ayaa maanta kormeeray xarunta xilli maalinimada birita ah lagu wado xil wareejin inay ka dhacdo xaruntaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Agaasimaha cusub ee hay-adda Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambululshe ayaa maanta tegay xarumaha hay-adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka ee Nisa. Agaasimaha cusub ee Nisa ayaana maanta soo kormeeray xarumaha hay-adda iyadoona la filayo in maalinimada berita uu si rasmi ah xilka ula wareego. Agaasimaha xilka ka degay Mahad Maxamed Salaad ayaana agaasimaha cusub soo tusiyey xarumaha kala duwan ee hay-addu ay leedahay oo qaarkood ka socdeen howl maalmeedka sugitaanka amniga. Sidoo kale waxay u kurgaleen shaqooyinka ka socda xarumaha hay-adda iyadoona sidoo kale ay la kulmeen saraakiisha howlwadeennada kala duwan ee hay-adda ka shaqeeya. Tallaabadan ayaana ku soo aadaysay iyadoo maalinimada berita la qorsheynayo inay dhacdo munaasabadda uu xilka uu kula wareegayo agaasimaha cusub ee Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambululshe. Golaha wasiirada ayaana 4 bishan ansixiyay magacaabista Sambululshe oo hadda ka tirsan golaha shacabka, iyadoona magacaabistiisa ay ku timid soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taasi uu meelmariyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sambululshe ayaana aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, isagoona dhowr jeer oo hore soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjiri iyo agaasimaha hay-adda Nisa uu noqonayo markiisii saddexaad. Mustafa Cali Cadow uu mahadsan yahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynaadna warbaahinta qaar ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahinaya warar sheegaya in shil diyaaradeed uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed la sheegay in lugaha u bixi weysay. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa warkaas baahiyeen warbaahinada qaar ku tilmaamtay mid been abuur ah, waxayna wasaaraddu sheegtay inaysan jirin wax shil ah oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta u qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cusmaan Faradheere ayaa been abuur ku tilmaamay wararka la baahiyey, waxa uuna sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax shil ah oo garoonka ka dhacay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa marar kala duwan waxaa ka dhacay shil diyaaradeed, kuwa oo sababa khasaaro soo gaaray inta badan diyaaradaha shilkaasi galay. Isla intaanan ka dhex bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho, digniino hor ah ayaa laga bixinayaa daadad ku dhufan kara magaalooyin ka tirsan gobollada dalka xilli roobabka guga ee haatan ka curteen gudaha dalka Soomaaliya. Iqraa Cabdullaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa mar kale maanta ku celisay in roobka guga uu ku curto dalka siday saadaashu sheegayso uu wato daadad iyo fatahaado. Dhankeedana ee wadada Daale arrintaasi kaga gaashaamineysa iyadoo xustay in daadadkani iyo fatahaadahani laga cabsi qabo inay saameyn ku yeeshaan dad gaaraya 80,000 oo qof. Maareeya xarunta qaranka ee Sodma Xasan Cabdiqaadir Ciise ayaa sheegay inuu u diyaar garoobeen
كهيد أهان كو يكونتن دومود أو هدي إدعان في التهادو يدى ددك لغا عبسي قوي إنه بدبادي ددكاسي سيدا الله سعطان وحا كعورتي قبيهام بدلك الصوماليا قوغي بيشان أبريل ولا فيلا يو إنه قوغاس وصعدو نبضى بلوضة صو صعدة ولا قياسي يو إنه يالان دونو أما جيسان دونو خسارو كمتاي في التهاد إلا تضوب غول يكونتن أما لا تضوب غول يكونتن إلا زيد بغول يكون وقف أي سامين دونتو هي أدم عرنت مسيبوي إن كان يدك دول اللي سواجبيت كذا قرن وها أي هرج اللي سي قرش قرن والله يقانو ديار جروجا فتح هذا كاسو عنو ديارنا حلق النينو فتح هذه دي رنت وحال نمان لا دقن قليي حل بيجي يدي وككم نقرشهاس isagoo sharciiga blaankaas u qeexayo mas'uuliyadaha kala duwan ee hay'adaha dawladda kala yeelanayaan iyo hay'adaha aan shaqo wadaagna hayba hay'adda maareynta masiibooyinka waxay diyaarisay konton iyo koow doomood oo 23 doomood loo diyaariyay ama iyalaan maamul goboleedka Jubaland hadii aan si kala qeexo magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan 5 doomood magaalada Luuq أفر دون بور لبو لبا دوموت بار ديري لح دون أف مدو لبو أفر كسمايو مامول كيرشابيلي وحاكو ديارسان لح إلاباتن دوموت ويساقال كميدا إيالان مقالة بلدويني بولو بيرد وحيالو لبو جلالاقسي سدح جوهر ينواحي قدكو يتوبان دوموت مقالة مقدشو وحاكو ديارسان نفتي دا لبا دوموت hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa hayeen oo ka warbixinayay in ay u diyaar garoobaan dadka Soomaaliyeed ee roobabka guga ee ka daaya gudaha dalka Soomaaliya iqro ayaa faahfaahinta warka soo jeedinaysay way mahadsan tahay bal markan laas aanood hadii aynu aadno maxkamadda gobolka Soole SSC qaatuma ayaa maanta dil toogashada ku fulisay nin dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka kumeelgaarka ee SSC qaatuma Shugri Bariyare Maxamuud faafaynta warkaas ay noo soo jeediso maxkamadda gobolka Sool ee fadhigeedu yahay Laas Caanood ayaa maanta fulisay xukun dil ah oo ay dhawaan ku riday Mowlid Maxamed Jaamac kaas oo lagu heray dil uu hore uga geystay gudaha deegaanada SSC qaatuma maxkamadda ayaa ninkan ku heshay in uu 24kii bishii hore Laas Caanood ku dilay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC qaatumo. Goobta lagu toogtay ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda, maamulka degmada, heelada labada dhinac iyo dadweynaha la isugu geeyay halkaasii. Maxkamadda ayaa laba maalin ka hor Mowlid ku riday xukun dil ah, waxaana maanta isniina lagu oofiyay xadkii qisaasta marxuum Maxamed Cali Muuse. Heelada sarkaalkii hore loo dilay oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay talaabada ay qaaday maxkamadda oo ay sheegeen in ay heleen cadaalad dilka ayaa noqonayay kii ugu horeeyay oo SSC fuliso tan iyo markii ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Laas Caanood oo ay kula dagaalantay maamulka Soomaaliland bismillaah maanta waa taariikhda 8-da bisha 4 waxaan fulinaynaa qisaastii ka waajibtay ex-cornel marxuun maxamuud cali xade 2024 qisaasi ka waajibtay marxuun maxamuud cali xade ku baxay gacanta eegas dable mowliid maxamed jaamac qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino labada darafna waa ka heshiiyeen ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto in biyo la kala qaato in la qisaasto iyo in la cafiyo ciddii iska lahayd maxaan ku dhahdaayay qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weli damka ahayd waxay dooratay inay qisaasato warso sidaa ma aha ha qoladii maxaan ku lahaday ninkan gacan ku dhiglaha uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen maxkamaduna sidaa ayay ku xuntay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuunka waxaan faraynaa inay qisaasta xukunka qisaasta fuliyaan way mahadsantahay Shugri Bariyare oo faafaynta warkaas soo jeedinaysa qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen dibadda waxa ugu dooroon Jarmalka ayaa maanta loo maxkamadeynaya in uu taageeray xasuuq ay ka geysanayso Israa'il dacwad uga ka dhanaa dawladda Jarmalka ayaa maanta ka furmaysa maxkamadda cadaaladda caalamiga
islamarkaana hoos tagta qaramada midoobay loona soo gaabiyo S waa ICJ taasoo ku saabsan xasuuqa Israa'iil ay u geysatay Falastiin iyo taageerada ay siiso Berlin dhiggeeda Tel Aviv. دعوداً أي وحا قد بيهي دلالك نكروه أو دعا برطمها أمريكا وحانا جرمالك إيكوه ستا إنو كميديهي دلالك إسرائيل سينية تاغيرد أو قبضاً إيو كدي رجلين يويني سيو ودو حسوق إيكي سيني سي إسرائيل جرمالك وحا أو مصيبادان فراها لقالي كدي مركي أو جوجيهي كالمدي دقالي أو سينجري هايد دقرمد مدوبي ونحل سارنات كالمد فلسطين jarmalka waxa uu ka mid yahay dalal badan oo garab istaagay ama garab istaag xoogan u muujiyay Israa'iil kuwaas oo xitaa amaah ku siiyay hub iyo gaadiid ciidan si loogu xasuuqo Falastiin. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hirawayn caawa naga intaa ciduu dhaafay isagoo maqliya qoraala dib hagaaga eegan brahena internetka hirawayn.com ama hirawayn.net. waad ku maasantiin dhegaysiga la jaanqaadka warka intaan kiis xiga ku kulmi doono dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafne. نبتقليو وراركي وقودن بيه كدا عقودها دالك إيا ديبادا كدا قيسي دا عدا هيران وين هدي أي كدا فان وحقا ديك تغدار عكرتا إيقو مقل إيا قرال أه ومسيرك إيقو أه www.hiranwen.com أما hiranwen.net راديو هيران وين وإذا عبد إلى عدها إيه إيش وراك دفت كل الدافة هالدنيا وحا وراركها إيه برنامجي ذاك بحا إذا عبد هيران وين المقالة ذا بردوين أي دكتا قلق يسن كريان بارتا إنترنتك أي هيران وين دوت نت أما هيران وين دوت سام